شركه حاولها لعقته ورمت ايا دق لعقيده غاريسه كنتو كنو دولار كوريج سي قدقى باري هير قران وحانا هالكاسي قبجيكو اها مسولين كالدوانو كسعودي قدقى بارا هير قران انتي للك الوريقي لعقتنين وحالكاسي لغا تشيدي هذا لك الدوان ورنتين وحالكاسي كهاد لمسول كسعودي شركه دينا حاولها لعقته ورمت عادل ديريه ايساقو كورم يدق داني لعقيدنا وحوري وكسعودا شركة وول ريميت مركو روحان ومهد نقيا إلهي سبحانه وتعالى ونوفو ذي إنانو العق كنتون كن أو دولارا كو قد بنو قد دي أباريهي سومال لاند مركو لباد وحان ومهد نقيا معاميش وول ريميت ويكو قد دو دو العق فربضون أسو قد بسي قد دي أباريها يكو استماليا سيستم كو وول ريميت شركة وول ريميت وا شركة فردي كله ودن كي يونايتد كينغدم لكن كشخيصة يدون كبدن كذبة الله وحن نقوم برعاين ويناقا قادو أبارها أو ينقوم بدلو روب يبرواغو دين عودة يقنو وحال كاسي هذا لما هدنقا كتشيدي أما زولين تهير قران يقود ديقا أبارها الشيخ محمد هذا الشيخ عبد الرحمن وحانا تلمامين لعاق تنية فايدة دو تلي دون توتد كابارو ساميين وحارونتي أينو مهدنقينا ولا لهن والغمت runtii maanta konton kun oo dollar ugu tabarucay oo soo gaarsiiyay walaalaha baahan ee abaaruhu ay ku habsadeen waxay naga mudan yihiin inaynu u ducayno in ilaahay shaqada ay hayaan ilaahay u barakeeyo adduunyada aakhirana u kaga abaaliyo waxaan leenahayna meel weyn ayad gufayseen oo ummadaasi dhibaataysan runtii wax ka tari doonta inkastoo baahidu naga ballaarantay oo bariga galbeed baays imaka waxa weeyaan caam yeeshay waxaan runtii raacin lahaa intaanan gudoomin ee maadaama warbaahinta joogto waxa iyagana aanu ka gudoonay jaaliyada reer Soomaaliland ee maka oo na soo gaarsiiyay $1,500 jarmalkana waxa naga soo gaaray oo ay na soo gaarsiiyay walaalaha Soomaaliyeed halka ku nool $1,525 khaasatan magaalada Stuttgart in la ilaawan maleenaya haddii aan magac yar qaraadna naga raali ahaado isuudana waxay hablan naga soo gaarsiiyeen laba meelood qolana $840 may noo soo direen dollar qolana $1,842 waxaan soo kala gaarsiiyay inaan aamina layda iyo haajiyo cibaado sheekh bana soo kala gaarsiiyay iyagana waa u mahadnaqayna allah idinka baadiyo way halkii aad ka soo saarteen wax ka weyn allah idinku bedelay ayaynu leenahay qof waliba wixii uu geysto isaga abaalkeed helaya xagga ilaahay qofkii ummada u nixi waayana maanta way jilicsan yihiin dee runtii waxa uu noqonaya ay wax karay kulli waxa weeye waa ummadiisu oo dhiban oo uu hagraday marka insha Allah waxaan imikana gudoomi doonaa lacagtii aan gudoomi doonaa wajazakumullahu khayr ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaanu ka baryaynaa ilaahay inuu noo naxariisto xaaladaha jira ee ilaahay subhanahu wa ta'ala naga soo qaboojiyo hore aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalka caadil iyo deeqda ballaaran ee uu ka sido wal rimid shirkadaasi xawaaladda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay waa ka gudoomaynaa duco aan qiyaas lahayn baan insha Allah u gudbinaynaa shirkadda iyo macaamiisheedaba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala halka ka hoosaateen wax khayr allah ku bedelo miisaanka xasanaadka allah idiin saaro annagana sidii daqiiq horeba aanu maartiyaar ka yeelay waxaa nagu waajibay inaanu gaarsiino dadkii loogu talagalay oo baahan oo baahiduna ay ka sii darayso maalmaha ka dambeysa xaaladu sii adkaanayso aad iyo aad baanu mar labaad mustaxad ugu mahadnaqaynaa lacagta shirkadda xawiladaha lacagta warrimay ugu deeqday guddiga abaaraha ayaa wax weyn ka tari doonta xaaladda abaareed ee dalka ka taagan Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.